كونكان آدمي جوغا قفكستا كربادي سيو كسكي سو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلولاتو هلا بودين كشه كالنتا دكا قادو دادكوا كلمان وحي كلوان اكسان قاربا كوهانا يه هكا سيمين رقستي دادكوا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان أن كبلابو صلاة إسلام كوغنا سلامو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودة سيانا نولا ميريسان سبسكراب دي سيدو قلي سيانا أنغنا كولا ميريسان لايك تاحنا غلا مسوغن لايك تاحنا غلا مسوغن كسو دوو يوتيوب شانل كينني سيانا مرول بكو غصو دعادو حبينتا كلمان فضلا سبسكراب سار جانال كان نيو عن قويدي كلامان ما دقيست ورنقت هو محاد عاي مرضم بنا السؤالي ما ويدين كرتي سبب كلامان ما دقيست مركز الليلة هاي محاي شاكتي ما لتراهي ودني محاي كرات هاي حلقة الصومالية أفرين وصفة دان ورادنا مذنب الصومالية ومقدس أدنا محاي كرات هاي نو ورنقو هرنقوني أقول سيبن دولينا أدنا حبرتاني نكي أروسو adeer keenay leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federal ina adeer adigana ma qandada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xagee loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leeda wariyaha reer kala maano wax ma ogidina maalin kasta geedkan ay isugu timaadaan warkii hore war soo dhaaf haye raisul wasaaraha qeyri dhus marab saaday maanta uma shirki dhus marab aan lagu kala tagay madaxweyne farmaajo looma dhama miyuu yiri shirka madaxweyne farmaajo miyaa di sabab aaday war doorashadu ma dib loo dhigay wariyaha waxa nala doonateen idin ma sheegine raisul wasaaraha qeyri roqamisti la shiray wasiiradiisa gobay atiriyay musharax madaxweynaan ahay ma yiri warku mi hore waa ka tagay sidaad moodeen ma aha miyuu سفر كي قدر وكنت جميع وكهد لي ورح نقول أردنين دقيس تورطة رئيس الوزراء غير روح وجري أنا جاي قلاي وسيرة وحنا نسكر عنك دور شدو هنا وقت جاي كوكا بسونتو هيه بارلبان كم أنصحيه ولا جاي نشجعي معها إنه قبي يوم كين شجعنا أنا ندل نك يدسا كوين ما تيري وروح وألنت هنا رئيس الوزراء روح كلو يجري يعني لو فكر إن مدة كورس سبب تو أغلى لاسة سياسة يغلى لاسة أبني يغلى لاسة دستورة كده لنكرتا وأنا الدستوري دلك إنه دور شعدة وأنا هنا قبسون تاع دور الشو اللي جوا ده تشتري أو من نمك ودعه ورقدوا مياه قدي كدور الشو إنك حليمي ري ما يبى بارلمان كهور شيء كداي مدة ثمان إيسة ده بلوت كيار إنه لانك قبى ده كورن دور الشو الدستور كجبا حليمي ري سحسنا مصر رئيس الوزراء غير سحسن أريادا ما دحوينه ممكن رئيس الوزراء هو الرمي كدي برقة صو صار دور الشو وأنا وقت كيار دعه لونا قبتا سوى فقسن دستور ك iyo sharciiga doorashoodinka haye muga waxaan la yaabanahay gudiga doorashoodinku waa kuwa dhahayn 10 iyo 3 bilood ha lagu daro haye madaxweynuhuna waa kan yiri sida sharciiga doorashoodinku qabo ha loo qabto haye raisul wasaaruhuna waa kan yiri waa in laga wada tashado waqtigeerana waa inay ku dhacdo muga sidii la soo waafajilahay alle iska raba jinni ninka keena bixiye madaxdu waa kala maane maxaa lagu murma waraaqoon yahayna badano siyaasada falanqeeya waxay dhahayn warka raisul wasaaraha ka soo baxay iyo waraaqda madaxweynaha soo saaray laba maaday mid tahay in labada oday ay soo geeyeen oo shirka dhusmare madaxda maamul goboleedyada liin looga sii dhijinayo inay labada oday biyoosad iska arkeen labadaasay mid tahay ay dhahayn aryada ku daalina nin xamar u jeeda iyo nin xidka u jeeda xag la hor istayaha la yiri war madaxda in sheega karsino iyo inay dubinay dhati oo na fuud ku dhumaan barabaan gaari waxa hore u yiri dawga aada boorama kuma gaayo daafad maande go oh jeez this
qaadid wa isla guri gays wardadka siyaasada falanqeeya waxa kale oo leeyihiin golaha wasiiradu waa shir jireen go'aamana waa ka soo bixi jireen madaxweynuhuna go'aamadooda aan taageeray waraaq kuma soo saari jirin marka midan macnaha ku jira yaan lagaalo hormari miyay ay leeyihiin hormiyada maqli jirin dibiga naasadigi waa dhama xaq kulmi waraa waxa la yaab leh hadii golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha qeyr isku raaceen in doorashadu waqtigeedii ku qabsoonto madaxtooyaduna soo saartay waraaq oranaysa waa inay doorashadu waqtigeedii ku qabsoonto dib u dhigista yaa waday awl ma abdirahmaan abd shakur iyo saciid abdullah dani yaa ku talshay iyo sheekh shariif waraanu waxaan u maleeyaa in ahmed madobe ku talinayay doorashada dib loo dhigo waraanina wali ba kaalay madaxweyni oo rasmi sheeg inoo dib loo dhigay doorashada inoo ka talayay yaa ama ah abd xaashi ku talaya in doorashada dib loo dhigo hadii ba la isku inkiray oo ba la waayay cidii dib u dhigista doorashada ku talisay inay kala maan ku talidan u maleeyaa wardadka luqada sharciga yaqaan waxay dhahayn warka madaxweynuhu waa cad yahay hayee warka raisul wasaare qeyr ramiya cagaar naqda muga war cagaar imado midu doona ha ahaade warkiga suga horta waxa la yiri hadalka madaxweynaha ay ahay muddo korriin ma rabno doorashadana ha lagu qabto si waafaqsan dastuurka sharciga doorashooyinka macnaheedu wuxuu yahay doorasho qof iyo cod ha la qabto inta laga qabanayna hay'adaha dawladda hadda jooga shaqada si wadaaya oo aan iska cadahay doorasho qof iyo cod inaan sanooyin ka yar lagu qaban karin waraaqooyinku waxay dhahayn warka raisul wasaare qeyr waa cad yahay waxaana yahay in doorasho saamilada siyaasadu isku raacday ay dalka ka dhacdo macnaheeduna waxa uu noqonayaa doorasho dadban inay dhacdo mid qof iyo cod aanay xilligan suurtagal ahayn wariye warka nawaadi aan doorashada dib loo dhigo anaga waa qatalisi yaalisa wari na marka talada ma dareer rasmiday ari aan doorashada adobiya dib loo dhigo ma hadis ku wala walaysa doorashada dib loo dhigo u diidi sawariya urbanaan baxyada abi axmed ku socda madaxweyne farmaajo ma xamili kare ma dib u dhigista naga deys anti wala dib indigaan leeyin hooyaha ma aran fadaayna astaanti qaranka la jeex jeexay hatan ma tiin rooga ari aan dhahay idin koonis anigu waxaan dhihi lahaa oo dadka ninki daaminoon tanaynin ciid u doorame dadka ninki daaminoon tanaynin ciid u doorame haye wariyaha xwanda doorashada dib ma loo dhigi karo wahadila shaadin ila joogtay ba shidana noba shari soo soo taadiran shushkeenu nawa shafaulahe shimbarji na wate shale waabtu tai soota waso tak mata kana shidana la jogta wa adige ba gul aw guriyo ambri wa jeelati bala ya ku jeelatay warada dadabaydu wadaana kala maanay war ma haysane xagee ka dhawantiin shirki dhuusa mareeb ma soo saaray dambaal dambaal caashaqa anigu waxaan huba dhuusa mareeb niman ka tali jiray inay ka raisatay arayada anigu waxaan maqli jiray allah yow dibadana ninka tagay dulkiise araan hel dibal ka gabi bal kare hoob doof may ko kajara war sheekh shaakir turkiya lu warka la yiri maali mahmud meel ku sheega wariya runta way adi sababa hafata polay somali wa da khanti hay wariya amharu hadis u daalihaysa kambaalaba meel la yiraaho ka seenya somalidu aaday u degan tahay isli meel la yiraado nayreba ka tirsamba somali wa degan tahay war waa nala walateene shirki dhuusa mareeb waa furmay haba furmay haa ku furmay madawina kiidan lafta garanka hadalayee madawina khori khor buu furi war madawina dani waxa weere maashi federaalka lugaha looga dhigina jiray waa farxad maanta inay marti gelso dawlad goboladeedii nimba maasho buqta asigay bilbashaaba la yiri waraada war ma haysane madaxweyne qorqor oo shirka dhuusa mareeb furay wuxuu yiri gogoshaan waxaan u dhignay maamul goboladeedu inay ku tashadaan kala tashadaan masiirka wadanka maadaama bilihi u dambeeyay lagu jiro 2020 ka wax qorshe qaran oo ka yaala doorashadana uu san jirin hadaha waxaan maqli jiray badar ninkii abuurto usabegahaye waxa loo bartamaya yaan laga badine basarka lagu adeegto iyo wixii xagga ka sii ah waraanina may baa dheega jiray abuurka iyo beeraha abuurka iyo beeraha maanu soo baxnaa i walaalaha gaasku waraqas heesa maan ina bari falano
أنخبا أي بعنا ولا وا إيش برهنو وا لا دعان قالي ورور كمر هرنا يرحق شانه مذا حوين الدنيا واحد وكلو يري مذا حلم أمر قبل هذا وقت يا سكانه وأنا الله صادع في حلق إلا لا تشل على الدولة الفدرالك مرك واحد جوان صنع إن المستقبل كصومالي كتشن أريد أنا مذا حوين أحمد مذوب وحوي يري مدبضا أيام هذه إن إن صومالي صوت ما ذو أي تشطه إلهي إن بريجا وكرديجا مجه بريجا wa isla joognaahe walax Soomaali u dana aan isla garanno Abdullah Ahmed Madobe been ha ka sheegin mugay bariga midna ma dhine ee gaanta shano yiri arya ununku eeg biyan ka cabna hadaad ogtahay hadii kaleba warnimay horta madwiinaakiideen lafta gareen hadali walni sheegay walni ma sheegna wali ba aray doorashiino dhido walan baahanya waqti jeeyno ka dhido walan baahanya ari waqti kasto doorasho hadho aatoon shaabki wal wal jiray ari wal hatu usubun ma ay waari madwiinaag iyo raisul wasaaraga doorashada waqti jeeyay dhido iyo ereen ari peetan shabka leh ku walaan doojay mi ila gaab samayna aryamada isaaqo doolsho ila ma qab samayn miya tiri hadana waraalka madaxweyne lafta gareen waxa iga soo baxday xikmad laga dhaxlay madaxweyne hore Cali Mahdi Maxamed oo ahayd run ha sheegin been ha sheegin waxa sheegtan ha way waran umada isaaqana fahmine hadalki madaxweyne lafta gareen waa fahme warnimayo ubuucdi warka madaxweynayaasha maamul goboleedyada waaru ka soo butaay aryada madaxweyne waare mar hore weebi ku fataay warka iga dhaxgelinine madaxweyne waare wuxuu jeediyay qodobadii ugu saameynta badneed markii koowaad wuxuu ka hadlay dastuurka wuxuuna yiri ma jira dastuur qabiya dastuurkeena qabiya ma ahan wuxuu baahan yahay kaliya in afti loo qaado cid kasto rabtay inay sharciga jabiso ayaa ku marmarsiyo dastuurku waa qabiyo madaxweyne waare waxa kale uu yiri Soomaaliya waxa kaliya u dhaqan waa in afarsana kasto ay dalkan doorasho ka dhacdo waana meesha laga neefiyo sistamka dawladnimo cid maanta arinta ka warwareegtana horey nooma wado ilmay ah madaxweyne waare waxa kale uu yiri ma taqaaniin min xisaabka la dhaxaydo haduu sikhda dhaxay habeenki ku yimaado ee uu ku yiraahdo aan xisaabtanno limay ah rabtaas laqdaba ku jirta marka matalada gobolka Banaadir ilmay ah wali ba aqru saac la keenay rabtaasna laqdaba ku jirta arriyada madaxweyne waare waxa kale uu yiri magaalada Muqdisho sanadkii 1 bilyan oo dollar aan shuur ahaan looga xireeya hadda iska jira milyan maahina waa bilyan heer Muqdishana horta waa go'nay ma dhihi karaan laakiin lama maaday samay karaan lixdan sanaan ununku caasimad ahayn waana ku daalna caasimad ahaan teede meel kale hal geesto horta waa dhihi karaan taas koow waxaan ya ununka haysaheena wax biximeynana aya ka dhihi kara hadda beriga idinka la idinka rabaa xuquuqda Muqdisho metelaad iyo maqam ba inaad meel saartiin war madaxweyne waara markuu doorashada ka hadlay wuxuu yiri gudiga doorashooyin goorta ayagu waa farsamo go'aanka iyo waqtigana ayagu ma gaari karaan anaga ino taala inaan doorashada go'aanka gaarno sax aanay marka waa ku sheego la wasa ma qareta war shirki duusa mara war kama haysane yusuf garaad wariyinimadii soo xasuusiyay asagaana xariirinay war yusuf garaad wariye waa ka tagay wasiiruna soo maray arya hayta wasiirkaad sheegaysin yusuf garaad madaxweyne uba u tartamay maandeeyo ma yusuf garaad abi bisi u tartamay aan biro waa khada asantahay hadal khaan la gadbo qiwa war madaxweyne waare madaxweyne gogosha dhigay warku u dhihi lahaa inuu u dhahay maydin la taa war ma haysiin madaxweyne waara qodobadiisi dardaaran uu ku soo xiray wuxuuna yiri beesha caalamku hadii ay doorashadeena musuqmaasuq ku ogaato ayayna u darantahay marka aan ka tashanno aan ka taxadarno in doorasho wanaagsan ay dalkeena ka dhacdo arriyadaha waxaan idin weydiiyaa horta beesha lixaad shirka dhuusa mareeb ma ka soo qayb gashay war abdullo aan hal beele lihad markii dadkan lagay maasi walku weynadi war madaxda dawladdu ma ka soo qayb gashay shirka war waa shaqo shaqo soo aan ka ma wadirin war halka shirku dhacay hal xabo Itoobiyaan ma dhex taagneen war iigad meeli liga arag Itoobiya dhex taagan dam roogna ma aha war shirka qaramada midow ma joogtan biya war war ma isiine nina maanta maxkamada ciidamada ay shootay la horkeenay waxaan hadda ka hor ninkaas lagu qabtay raborka soo isqarxin raba markii la wareysta ninkiina waxa uu yiri inaa isqarxiyaan rabay baawurka duu qarxin lahaana intii meesha joogta jahannabay gali lahayd laakiin waa qarx waayay markii sirtay xabadeeyeen waxaan arkay kursiga iyo holcay holcin lagu dhintana dambi waayay markaas saasaa wadaago gaariga waa arrayir wariyaa yiri qara harajna lagu gala holcana jahannaba lagu gala
يا هلا يا قرحي كلاهين كاسو أسام الرأي حتى شو تي أرتجني ما يلزم رفض فذي لا فذي وربنا أي إسقر وين إسام هذا ورمينة ما حد قالت هاي سال أنت أول كذا أرتا ديك أرجع عنك ما الخمة تكلم شيء أنا ما أقدر تقدر أنا جوابه دير دير عاب وحنا سيني هاي الله عافية دكتور بار ربعين هو عاب الله ونحرسته دير عاب ما دي من وجهي هاي بانكويري الله ونحرسته أنا كويري ما كودا دكتور سوكي أرتدي سوي العكس بدن هيد ماها ها إيه هذانا فايل كدير لوج لي يسوي ماها نعم إيه أريكو داري مركز الله كولن توي سكان كوري سنين وأنا حكت هذا بوجانين إلين بقولال كلا أيو قابل له هاي وأنا دكتور كي عذر ذا جودان عالم ككل كتشيني تبندي وانشاء toban deecan one kill computer raajo scan iyo wax kale la sheegi karin ku diray Soomaaha allah ilaaha ha ha ee markuu intaad haysatay ba ka wada xanyuubiyo hadana dawo farmashigiisa taala lana tayaatan suuqa taala kana qaalisan ku si qoreey ma waasi tay hadaba walaalkay allah u naxariisto adeer waa ya barahay dhaqaatiirtu masiidaas bay u wada naxariis daranyeen waa ku weyn oo kaliya ma hita ku ajin iyaga keenayo waa isku mid yasinga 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 ay ku maamada very cancello forget muran freeze gam gamsi faydor ka maskaxda war maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen intaas aan ku soo koobaya yaana sifadina ganga ganga madheen war ay dhex galeen warkii abdulduux yusuf gabay ayuu tiri wuxuuna yiraahday inta jidadku xiran yihiin umaduna jariban tahay juuhuna dacayaan hadaan dawladdu ka jawaabin gabaygan hoose soconaya meel xun buu naadeya warkaan aniga abdullahi xalay tirnaba ka weyn jidadkan la xirin maayo tiri waagu lagu doortay inaan saaka mar weynay baa noogu yaabadane intaas aan ku soo koobayna ayaan nasiib badin wariya jacayl xeegaya loo qafina wariya war maanta 4000 arday imtixaan u fariisatay arday 8 sano jiraana kamid ah galkacyo imtixaan ku galay war wax barasho laga ma weynaada miyaan dan maqal arya dhaasiye tan jir dug saddex galayna intaad ku aragtay waxbarasho laga ma duqoob imtixaanka sanadkan go'da baarlamaanka hagu aaday wariyaha sharciiga hagu jaan iyo cilmiga abdullahi madar jaalla wata imtixaanka gashay war sideedan jir gaalka ay roobaan tahay aan fadhiid nibaad dhiday na dhaafa arriyadaha waxbarta aan barwaaqo gaarna ma waadan horu maqlina daawade si aanan loola meereysan subscribe de sidoo kale si aanan anaguna kula meereysan like ta hanagala masuugin like ta hanagala masuugin ku soo dhawow youtube channel ke